taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Kornel Xasan Dhiciso Xasan oo maanta soo gaaray magaalada Jowhare caasimadda Hirshabelle ayaa amray waxa uu dul dhigay dadka hubka sharci darrada ku dhex qaata deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uuna ciidamada booliska u faray in tallaabo ay ka qaadaan qof kasta oo hub sharci darrada ku dhex qaata deegaanada maamulkan Hirshabelle waxa kale oo rabaa inaan ka hadlo magaalada in qorgihii iyo waxyaabihii la wareegayna in aan la wareegi doonin horeyna aan uga digin u sheegnay qof kastaba qorageeda ay la joogto haday askari taana meesha goobta ay ka tirsanaad ay la joogto saraakiisha ciidamada xukuma waxaan farayna hon leenahay waan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan ninka askariga hadii uu magaalada soo galayna isagoo libisan oo dariiskiisa wata inuu soo galo oo saas ku yimaado cid shacab oo hadda qoray qaada karto aan ahayn saddexda ciidamo oo ay leeyihiin dawladda cid kale soo qor qaada kartaa oo inay jirtaa umaleyma cid shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsi ama waxyaabo ku ardaysaysana waa kulli cid aan ognahay oo aan u aqoonsanayn naqa doonaan waxaan u baaqaynaa u sheegaynaa taas markaa inay qof kastaba ay ogaato waxaan sameynaa ciidamo roondo oo ka roondaya magaalada roondo bilaaba oo iyaguna la mujibaara shaqada maalmooyinkan soo socda waxaan leenahay markaa haddii ay xabada dhacay ay taana ciidamada kulli xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin la xakameeyo ciddii si sharci darro xabad u ridoono iyadana inaan tallaab ka qaadi doono cidda lagu arko idoo qoran la wareegaysa idoo dhar cad magaalada socotaana iyadana inaan tallaab ka qaadi doono intaas ayaan idin rajaynaa waana mahadsantihin Kornel Xasan Dhiciso Xasan taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa muddooyinka ina soo dhaafnay howlo shaqo waxa uu u joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan taasoo ujeedkeedu ahaa dardargelinta xaaladda amni ee magaalada Beledweyne Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar